xafladan oo ahayd mid lagu shaacinayay dhaqangelinta sharciga hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sharcigan oo ay horey u soo ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka iyo golaha wasiirada ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddana uu saxiixay. Sidoo kale xafladan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay maareeyaha cusub ee hay'adda duulista rayidka Axmed Macalli Xasan oo khibrad muddo 30 sano ah ka haysta habka duulista rayidka kaasi oo uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo xildhibaanadii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa si wada jira uga hadlay muhiimadda ay leedahay in la helo hawada Soomaaliya oo laga xukumo dalka iyaga oo qaarkood u mahadceliyay madaxweynaha jamhuuriyadda oo saxiixay sharcigan soo dhaweyna u sameeyey maareeyaha cusub ee hay'adda duulista rayidka. Hay'adda duulista rayidka ah waa mid ka mid ah hay'adaha sida gaarka ah ugu xil saaran ilaalinta qaranka midnimadiisa iyo sharaftiisa. Waxay ka mid tahay hay'adaha ilaaliya xuduudaha, waxay ka mid tahay si gaar ah shaqada dalku waa bad iyo berri iyo cir. Marka haddii cirka in la maamulo wax sahlan maaha, marka aadan u soo dhaweynaynaa in madaxda qaranku iyo hay'adaha fulinta iyo hay'adaha baarlamaanka labadiisa golaba inay maanta ay soo ansixiyeen sharcigii uu madaxweynuhuna soo saxiixay. Omar wasiir Omar iskama ammaan ay kor fadhiya malihii iyo agaasimihiisa guud, laakiin waxaan leeyahay waxa waaye hadday ku dhegganaan lahayn dhihi lahaayeen bal xogaar meeshaas ka sii yara fuufuudsanna haska saa noo kala daadsanaato wax badan ba halaabi lahaa. Laakiin waxay ku dhiiradeen inay yidhaahdaan madaxweyne waa lagama maarmaan in bahashan la meel mariyo la saxiixo si ummadda Soomaaliyeed uga madax banaanaato isku jijiidka arrimaha diyaaradda. Iyadoo qurux badan oo aan tilmaan badan u baahnayn waxaa sheegay madaxa Chamber of Commerce-ga, runtii hawadeenna Soomaaliya 30 sano naga maqnayd, 30 sano oo meel kale laga maamulayay oo maanta noo dhammaystirantay, 30 sano oo annaga gacanteenna ku jirto, 30 sano oo annaga diyaaradaheenna kadib aan diiwaangasho doono. Maareeyaha cusub ee la soo magacaabay Axmed Macalli Xasan ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha u qorsheysan iyo shaqooyinka horyaalla xilligan. Hawada Soomaaliyana hay'addii hore u maamuli jirtay oo adduunka oo dhan ku samaysay oo hay'adda adduunka oo dhan shuruucda u dejisay waxay ku qanacday inaan annaga wadi karno. Mahaddaasna waxaa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda, prime ministerka jamhuuriyadda, wasiirkeena gaadiidka iyo duulista hawada. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay awood u yeelanayaan in registration-ka ilaysarka diyaarad walba ay ka shaqeyso Soomaaliya uu ogolaanayo inay ku duusho hawada dalkeena ay bixin karaan halkii markii hore laga siin jiray wadamada caalamka. Hadda wixii ka dambeeya waxaan awood u yeelanaynaa in dowladda Soomaaliya ay bixiso laysanka diyaaradda ku dhegan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Somali Airlines soo noqoshadeeda waxyaabaha ku xiran waxaa ka mid ahaa in dowladda ay bixin karto registration-ka diyaaradda. Micna ma sameyneen in Somali Airlines la soo celiyo iyada oo registration-keeda uu yahay wadan kale. Laakiin hadda wixii ka dambeeya innaga ayaa register garayn karnaa insha Allah taala. Safiya Ismaan, Shabala TV, Muqdisho.